afhayeenka guud ee xisbiga u cidiyay mas'uuliyiin kale oo horay u sheegay inay iska casileen xilka xisbiga ayaa mar kale sheegay inay xilkaas ku soo laabteen sababo ay faahfaahiyeen aawadood. Faisal Fiifa ayaa warkan faahfaahinaya. Shirkoodan jiray ee sidooda jirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga cadaalada ee Dareelka oo cid ku leey gudaar geysa xubnaha ka mid ka hoggaanka sare ee xisbiga oo cid iyo sidoo kale xogayaasha xisbigaasi ay waxay si mideysan u shaaciyeen in la soo abmeeray tabashooyin sababay in muslimiin ka tirsan xisbigani warbaahinta ka shaaciyaan inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga oo cid. Naasir Yuusuf Qoda, ku xigeenka xogayaha guud ee xisbiga oo cid, ahna ku simaha xogayaha oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa sidan u sharaxay. Aroo intaba xisbiga u cid ka wakiila waxaan lan ka cadeynaya inaanu ka diidnay runtii markii ay noo soo gudbeen iscasilaadoodaas inaanu ka diidnay wixii ay ka cabeynayeen ee tabasho ahaa muxuu ahaa ay suluugeen ee sababtay inay iska casileen mas-uuliyiintaasina inaanu ku dhammaynay wadahadal runtii aanu ku dhammaynay isfahamna aanu markii dambe isla qaadanay in yaroo naga qabiya ahna haddii la dhaahdo guddoomiyaha inoo iman doono aan sugayno insha allah bilaahi kariim iyaguna runtii ay nala qaateen markii dambe inay istiqlaaladii ay ka noqdaan markii aanu ka diidnay dee anagu xisbi ahaan aanu ka diidnayna ay naga aqbaleen aad iyo aad baanaan iyagu runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa go-aanka ay nala qaateene dambe waana sunne badanaa in axsaabta siyaasiga dee reer Soomaaliya inta ay ku jirtayba dee mas-uuliyiintu waanan ku faraxsanahay mar labaad inay axsaabteeda saaxiibadeedii maxamed xasan shabaash iyo cabdidool iyo aadan biyo intiiba in iyaguna ay naga aqbaleen oo ay noo soo noqdaan. Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray cabdidool kaariye guddoomiyaha gobolka Muradajeex iyo sidoo kale maxamed xasan khayre shabaash afhayeenka guud ee xisbiga cid oo labadooduba xubna ka ahaa mas-uuliyiintii dhowaan shaaciyeenay xisbiga iska casileen waxaana ay tilmaameen inay ka noqdeen islamarkaana aqbaleen soo jeedintii mas-uuliyiinta xisbiga cid ay ka diideen is-xasiladooda. Qoori qardaba ma weydo, halkalena waxay tidhaahdaa erga waa fal daahira, annagu waa waxba nayra qaado, dee camal kuu imanayaa, raggu waxuu isku qabanayaa meel rag isugu yimaadina, kolleba maanka iyo fikirka waa lagu kala duwanaadaa. Way dhacdaa in dee ay fikirka laisla keeni waayo oo laysyara baalmaro. Qardoofad yareedee dhacday waanu soo afjarnay, waxaana ku soo afgooday markii mas-uuliyiintii xisbiga rag ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ay xil weyn iska saareen oo ay si dhibliya oo toosa u galeen hawshii jirtay ayaanu annaguna u qabsoonnay. Sidaa uu sheegay weeyaan Cabdinaasir, xal iyo habeen horeba guddoomiyaha xisbigu nala soo hadlay, dabadiiyo gudeena madaxdii xisbiga iyo taageerayaashii dabadiiyo gudebana way nala soo hadlayeen iyagoo danaynaya xisbiga iyo guushiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dabad iyo gudo intii nala soo hadashay hawsha ka howlgashay, intii ka xumaatay arrinkaasi dhaawac ku keentay waan ka raali gelinayn. Laakiin waxaan u jeednay oo keliya xisbi ka baxa maaha, xisbiga inuu dhegeysto wax maqlo, xisbigu kor u kaco oo kor u tooso, xisbigu taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisuba kor u toosaan ayay is-xasiliyadeedu ahayd. Tiina waanu helay, waanu ku guulaysanay. Xisbigii oo dhammi wuxuu istaanba u yahay inuu shaqeeyo, waalxamdulilaahi rabbil caalamiin. Xusbi jabiyana ogumaanaanta la gelin, xusbi kale inaanu galana ogumaanaanta la gelin. Waa markii ugu horreysay ee saxadda siyaasadda Soomaaliland mas-uuliyiin xilal ka haya xisbi ay shaaciyaan inay iska casileen muddo ku siman 8 iyo 4 saacadood gudahoodna ku shaaciyaan in go-aankii ay ka noqdeen kadib markii waanwaan iyo wadaxaajood xisbigooda iyo mas-uuliyiintooda dhex maray. Waana mid difafaalo hor loo muujin karay in siyaasiyiinta xisbiyada ku abdilsada ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaya inay ka baxaan xisbigooda xisbi kalena ku biiraan ay soo yaraanayso. Oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fiifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.